كوانان براني لامي كانان كسوكرني لامي كانان أولا منينا واي بابل كاني وحان أنا كوحبك مفاسنين نينك هدو بير فلجر بير سلو أولا منايا هدو سردس جر سردس أولا منايا أنا بابل كانيو بالادان وحكم فهم جرين ولا لا قالي مسلمين أسلب درات أيكا كوريا قادين هدن ما دام كوريا قادين هدن أيكا لأنوكو يقولفتي شبن هادك بور بيجي بسا ولا قال لك ايش والله يقول عداهم ملايين يا دتك انت سنه 8 سنه كنت 4 سنه دتك كو جري او بالك بيبلك اكونت ان الله هاي او اكونت ودنا كفايديسن هاي او ان كهرمره دتكاس ايش ودا يريد انا 1 مليون كان وحن ملايناي ان العق اي تهي او واخ ولب ان كو قبسكرو ان ملايناي ليمه بلان قادن باور لا بلان قادن موتا لا بلان قادن غوريا لا بلان قادن وخي واخ كميده ما اركن عبدي حسن عبد النور oo ku magac dheer shamuuri waxa uu ahaa xirfad leh ku shaqeysta xirfada darawalnimada muddo ka hor laakiin kadib waxa uu dhex muqurtay moojado la xiriira caanimo taasi oo keentay in xitaa safarro wadanka dibadiisa uu aado wax badan ayaa noloshiisa iska bedelay midii caanimada tii ka horeysay iyo tan maanta la taagan yahay hadda shamuuri waxa uu rabaa inuu dib ugu laabto xirfadiisii darawalnimo oo dib u kaxeeyo gaadiidkii uu wadi jiray laakiin ma haysto gaari ama mooto bajaaj uu darawalka noqdo si uu u maareeyo nolosha qoyskiisa shamuuri sheeka ayaa ina dhaxmartay warbixin arintaas la xiriirta ayaan idin soo gudbin doonaa haddana waxaan ku sii soconaa mid ka mid ah bustujooyinka laga raro gaadiidka BL-ka ee caasiyada si aynu markaasi u eegno sida shamuuri xilligan ugu heelan yahay in mar kale uu ku shaqeysto xirfadiisii darawalnimo oo mar kale uu dib u kaxeeyo gaadiidkii caasiga ahaa shamuuri soo dhawo waa dhawaa saan ay bal ka waran xirfadaadii iyo rajada aad ka qabteen inaad dib yacni ugu soo biirto darawalnimadaadii caasigii aad wadatay oo nolosha qoyskaaga ka maareen jirtay horta nin walba wuxuu bartay ma ka maarmo ninka hadduu beer fali jiray beer si loo laabanayaa hadduu sardhis jiray sardhis loo laabanayaa aniga beebalkan iyo baaladan wax kama fahmi jirin walaalaha qaaliga muslimiinta asalba darat ayay ka kor iga qaaday haddana maadaama ay kor iga qaadeen haddana ay kale dhulka ugu dhuftay noloshu waa mid isbeddel badan shalay maanta iyo bari shamuuri waxa uu eedsanayaa caanimadiisii bila jirsatay maanta waxa uu dib ugu laabanayaa xirfadiisii darawalnimo aad wadi jirtay asaaran tahay bal ka waran alxamdulillah walaalaha qaaliga muslimiinta waxaan jeclaa hadduu ilaah subxaana qadarka diidin waxaan rabaa saan si gadar inaan u shaqeystaan rabaa kan nin walaalkay baas kale walaalayga muslimiinta waxaan ka rabaa duu ilaah subxaana qadarka diidin hal bas ama hal mooto wax baan ka rabaa duu ilaah ilaah dadkii darad kor iga qaaday isla dadkii leedan dhulka ugu dhuftay waxaan rajaynayaa waxaan ku shaqeysan kara shaqo abuur ah inaan i samaysan aan rabaa waa gartay ka waran nolosha markii aad gaari aad leedahay oo kale aad wadinaysay oo darawal xirfad aad ku shaqeysanaysay ka waran maxaan ka leedahay laba maaday kala tahay mid aad dad aad u shaqeynaysay mid adiga aad shaqeysanaysay kala tahay waa kan adiga askale marka waa ku xisaabtamaysaa kan dambe uu laakiin everyday time dollar ku jiraysaa marka walaalaha qaaliga waxaan ka rabaa duu ilaah subxaana qadarka diidan waxaan ku shaqo abuur aan ka samaysan karo ama mooto aan noqoto ama caasi aan noqdo kuwaan aan baranay laamiga aan ku soo kornay laamigeena u laabanaynaa waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn beebelkani waxaan waxba kama fahansanayn walaalaha muslimiinta daraad noo istaagay isla walaalayaa dhulka noqo dhuftay soo dhawaad aan lahay dalay dibadda waxaan daawanahay oo aad gaari caasiya shirkiisa aad saarantay oo muddo ay kugu dambaysay maxaad dareemayaa waxaan dareemaa inaan wadi kara aan ku shaqaysan kara aan ogaa laysigay waa wataa waxay waa wataa asalba kuwaana wax ku baraysanay ilmaan ku korsanay ilmihan ku dhadhalnay alxamdulillah hadana waxayna laamiga lan ku saaranahay laamiga saarnaa ilmahaas inaan korsano farxadan dareemayaa waxaan ku dareemaa farxadda waayo baalkan taleefankan aniga ma aqoonin dadaa waxay isla dhexmaraan social media niman hadda waxaa youtube layda ah iyo kuwa facebookyada ah niman hadda magaceega magacayna dul saaranaan shamuuri janis baa soo maray janiski uu ka faa'iidaysan waaye janiski maxaa ka faa'iidaysa marka hadda aqoonta leedahay aa wax ka faa'iidaysan kartid ayaa faa'iidaysan kartaa laakiinse walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa aniga baalkaas asaba laamigaasa saarnaa jira xamaali aan ahayn xamaalnimadeena noron inuu yahay qof caan ka ah bulshada iyo inuu dhaqaale ku filan haysto waa u kala labo shamuuri oo hadda sheegaya in korontadii iyo biyihii laga jartay warar badan oo been abuur ahna laga faafiyey waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin wax u dhaama xirfadiisa balse uu doonayo in gacan lagu siiyo inuu helo gaari uu isagu gacantiisa ku wato isla markaana uu ka soo saaro nolol maalmeedka qoyskiisa markii hore walaalayga qaaliga waa lay wada istaagay shacab weynaha dal iyo dibad ayaa layga wada istaagay meel walbo aa layga wada kacay kicitaanka waa lay kacay
محل وكعي شموري ولا جارسي مال أو أسين ولي أكوريون أن أركي جرين أيال جارسي ون مليون أيال غلفتي ون مليون كمركي لا غلفتي ولا غالي مسلمين تواصل وين مال وبيتشو كان دلي دبد أنا ون مليون كأيام حنو مليون أي إن العق أي تهاي وحول بانكو قبسكرو أنا مليون أي لا ما بلان قادن باورا لا بلان قادن موتا لا بلان قادن غوريا لا بلان قادن وحي وح كمدا ما أركن dad waxa arkay baawur isku soo sabaray shimuuri askala lahay ma sha Allah insha Allah ku qoranta wax gurigeega lagu soo dhaweeyo male cooshki darad aanigida cad ugu wacday isla cooshkan degana walaala qaaliga ayka isharfay 104 ugu qaaday qofka markuu wax yaqaano oo aqoon leeyahay oo wixii farfaraysan karo ayuu wixii xakamaysan kara baalka ar meesha u socday meesha uu ka sii socdo ma garanayne walaala qaaliga igu riday walaalahay waxaan qadada ka rabaa duulaha subhaan qadar gidiin waxa aniga aan ku muujin karo asalba biriyaanahay birtiyan ugu fadhiya ee waxaan ku shaqeysan karo daraad idinka magac ii yeelay magaciigana idinka lay kor u qaaday hadana idinka lay dhuko ku dhuftay walaalaha qaaliga muslimiinta waxaan ka rajaynayaa meel ala meeshay joogan dal ii dabadba daraad way istaagteen oday ma jirtaa gurigiisa hadaan lacag haysan intaas haysan laa ma jirtaa tubada biya asadan door keentay tubada laga xirto oo lacagta dhiibu waayo korontadii oo $20 keentay korontada iska bixi waa laga xiray ma jirtaa waa maay su'aash aabe jeebkiisa dib wax ku jira waa nacas dalasha roobaal dollar joogta ma gada karo soo dhawaadaan lay walaalahay daraad idinka kor ii qaaday sidii ay ii qaadeen si kibida aan rabaa in ay qaadeen waxaan ku shaqeysan karaan rabaa waxaan ku shaqeysan karo ummada Soomaaliyeed daraad buu ay kacdeen haddana ay kacdeen idinka rabaa aanamada nina way raadsataa nina way raadiya aniga ninkii soo raadsatay naqday oo nasiib u yeeshay waa 3 dis ayaan waxaan ku helay intaas oo 1 milyan aan ku helay dad badan ka hormartay ha dadkii iga horeeyay waa isha banaadaga buur bay jibisa walaalay qaaliga ishooda ugu dhacday oo maleeynaa dadkii inta sano 10 sano konta 14 sano dadkii ku jiray oo baalka beebalka aqoontan u lahaay oo aqoontoodan ka faa'iideysanay oo aan ka hormaray dadkaas ishooda ay riday walaalay waa soo dhaweynaya isha banaadaga buur bay jibisa soo dhawaadaan lay زكريا أحمد موسى تي في كشبله مقدشو أبك الذهب بلاس واللجوج سمية هبكيو عصر سنة وعد هاد الذهب الكود هيلي كرتا لما ندقي الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كالذهب بلاس وأديكي ديراد اللجوج سكردي كبيحي كويبس كوكايتسو ذهب بلاس هبكيو عصر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا